بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك الدنيا على ذلك جوكتان ومركة لأي برنامج سيدينات كلا سعتين أيرو تي في. ما أنت وحن كهل دونا برنامج أنا وما قدرناي أرمها سياسة الصومالية وأن كفا غير دونا دور أرمو ترنتي ويوجي القوام بلشدة أغانتي دا برنامج كا وحن نغو مرتي أو شاشة دا كورس بين مدن محمود يوسف حسن وكمي دا حلبانة دا عصب إيميكا عرعرتا عصب تلقى رجيني إني لسو غالي دونان قرن كأي يوم مدة الصوماليات. محمود يوسف حسن إن كانوا كمثله وحكرا الجيلين إن دعوت ياشا اللي زي رافر سماه هو جوردا وإن عن نلسو جد بوناتي. مدن والمغلس الصومها. هذه هذا المغلس. سيفيان. وهجاج وهجاج. رونهانتي دب أقول نقول ما تاريخ دار يوايها الصومري يبشر الصوماليات وحيه ودربينهن. برنامج كنا ما أنتوا حكوفوجي هي حالات دع كرا هذا الصومالية كتيرته. قدم كي يكون بعد وحنو ما قدري حالات دش شركة مجالة سمرب، حالة مجالة سمرب، واحد بدن أو واحد جرب بلش الصومالي ودك تاجسه، ضد بدن الصومالي ده يقعد يقعد وسجيان، وناج يا خير يا بش بش يبرواقه إنك صباحان شركة هلك على الصعدة، مركب كوبات، معه كان يباهدا شركة مانتا لوفر دي هلك، سوري أبو محمد محمود. مركب فرع وري فيصل هذه هي هالوضعنا ده تلفزيون كا. يا دمان دتك الصومالية أنا دعوانا يا وين سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدي. شركة عن بهوين بالقبة واحد وقتها هي أفرت بلاد الصورة في طلقة واحد كجري خلافات قارهان دور شوينكا ضد بدن أو مسؤولين أو كمديهين معمول كجبلان بدلان إيو شرحين تأي ضد كلام قوي هنا. وهي أركاين إن مهم تهي بهوين بالقبة إن شر لقبته. ما دام هشيسكي تدبي طبعاً كي سبتمبر لسكو خلاف سنية هاي مركا هدي دتك إيش خلافان وارين لوجيكا إن اللي يرادو شير عن قبرنا عن ولا هذا الله وحي خلدمي عن صحنا سمردنا وحي كم عمادا عن ولا هذا الله وعن هشينه مركا شير كاني وشير آدم مهمة وحلا الله الله يا مسير ومدهد مركا وشير دتك سومريات كوين وحنا رجينا نروح خير قبلنا كسبحان وهي ضد بدن الصوماليات أو واحد جرا رنتي مركز لقى إيجي يو نلاشة لنك على كي إيجا ضد كاس قارو حيكون دور يان شركني وحبك كم بدوانو شركي حرة أديكم محادس لا ده هاي وضد كنا دوام بعد كسر نقطي حالات إيو نلاشة إيه نيايرة البلشاد ولا صعطة شركن حبك قد دوين يان بعد لا ده شركي حرة شركن رنتي وقد دوين يان شركي حرة نمبر وان وحبك قد دوين يان هاي شركني ما هن شر بلوه waxaan dhigi karaa waa facekii labaad maadaama oo saldhig looga dhigay heshiiskii 17kii September 2020 oo macnaheedu yahay in heshiiska lagu dulisayo ama wax yar laga bedelayo waxa kale oo muhiim ah shirku xilligu ku soo aaday oo ah xilli kala guur ah arrinta waxa maartay arrintu ay xasaasi tahay marka dadka Soomaaliyeed shirkan waxay ka rajaynayaan inay wax ka maartay khayr qab ay ka soo baxaan laakiin shirkan pointigiisa ugu weyn oo kaga duwanaan doono shirar badan oo hore waxa weeye markii ay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed biradhan u noqdo oo hadhowd in laga sheekeyo shirki dhusamareeb January 2020 qodobadaas ayaa ka soo baxay dadka Soomaaliyeedna ay doorasho ku galeen dalkuna u maareeyay xasilooni lagu gaaray marka pointkaas ayaa ugu meegan hadii wax ay ka soo baxaan wax noqon doona shirka duwan shirarkii hore hadii wax ka soo bixi waayana shirarkii hore lama noqon doona وياي إن وحن رجينا رنا هانتي وح بلشة الصومال قوة فرحان إنه شركة كسبحه تدخل حقوق وتحسين ناويليان ميت كلام دوني لسه قدر خلينا وحكاوي ديو إنت بدل وحن مغلنا مامل قبل هذا يدولة فدرالكا أي أهرماء سكوحية أما حاجة أيك كلا عرفت دوينين هذا سو حورين يا ويا بها لو بيني هاي دولة فدرالكا هي مامل قبل هذا سمحيتها runti waxa la ogtahay heshiis ayaa la galay September 17kii heshiiskaas sidii loo fulin lahaa ayaa loo kala aragtay duwan yahay ama habraacyada loo maray haba ugu weynaatay saddex qodob oo kala ah arrimaha ruqooyiga xilimanada iyo gudiga doorashooyinka iyo arrimaha gedo arrimahaas ayaa ugu waaweyn khilaafaadka la isku hayay dhowrkii bilood oo la soo dhaafay maamulka goboladada iyo musharaxiinta madaxweynayaashana waxay walaac ka muujiyeen in habka loo maamulay aysan ahayn habkii maaragtay ay ku heshiiyeen oo ay mataqaana sida ugu tusaale ahaan gudiga doorashooyinka waxa dhahay waxa lagu soo daray dad askara
arinta juba oo iyadoo ah arinta lafdhabarka u ah khilaafkan waxa ay ku doodayaan in arintaas mataqaana madaxweyne jubbaland madaxweyne axmed in loo daayo inuu maamulo arrinta reer waqooyigana sidaasi leeg waxay leeyihiin waa in la keenaa meel dhexdhexaada si maaragtay loogu kalsoonaan karo. Waxaan u malaynayaa saddexdaa qodob ee aan kuu sheegay waa qodobada inta badan dadku ay ka sheekeeyaan waa in wada ognahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaa loogu heshiin waayey qodobadaas oo halkan soo gaarsiiyey afartii bilood maadaama aan waxoogaa lahay. Waxaan is leeyahay meesha sartu ka quruntay waa trusty, waa aaminaad baan jirin, waan la is-aaminin. Dadku haddaysan is-aaminayna ma wada shaqayn karaan. Marka qaab la isku aamino ayaan jirin, heshiis kasta oo la goro, si kasta wax qurux badan loo qoro, haddana haddaan wixii lagu heshiin karin shaqado masay soconayso. Waxaa kaloo jira in marar badan aan ka maqlay dadka siyaasiyiinta qaarkood waa la kulmay shirkii heritage, baan ka qayb galay magaalada Garoowe, dad badan oo mas-uuliyiin ah oo maamul goboleedyada iyo musharixiinta ka mid aan la kulmay. Shirka laftigiisana madaxweyne Deni inuu ka dhawaajiyaan u malaynayaa iyo rag kaleba. Waxaad dhibtu ka taagan tahay yaa garwadeen ka noqonaya waxaan cid dhexdhexaada oo waxyaabahan laysku hayo garwadeen ka noqoto ayaa maaragtay la la'yahay. Waxaan u malaynayaa ciddaasi haddaan anagu caqliga ka shaqaysiiyo finaalka waxay noqon doontaa beesha caalamka, maxaa yeelay haddii aan anagu is-aamini weynay oo mataqaanaa dhexdeenina aynu heshiin weynay waxaa dhexdhexaad u noqon doonaan u malaynayaa beesha caalamka. Qodob kalea jira oo ah aan rabaa inaan dadka xasuusiyo, doorashadan dadban ee hadda lagu heshiiyey ma aha doorasho sharci ah. Marka haddii xataa la aadi lahaa dhanka sharciyada ama qaynuunka ama dastuurka, waa doorasho political agreement ah oo dad gaara ay ku heshiiyeen oo todobada mataqaana shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo prime ministerka. Marka loolama aadi karo dhankii sharciyada iyo qaynuunka, waxaa khasaba mar walba in todobada qof ay ku noqnoqdaan waan dadkii kale baarlamaankii iyo 15 milyan oo soomaalida ahayd aysan waxba talaa ku yeelan karin. Marka waxaa bahasha mar walba sii ragaadinaya oo waqtigu usii daahaya, go-aanka ayaa wax ka go-aa todobadaa qof ilaa ay heshiiyaanna waxa weeye bahashutaasi u taagnaanaysaa ama ay mataqaanaa cid kale oo garwadeena la helo. Waayahay mudane Maxamuud, waxaan u gedaynaa gudagelaynaa qodobka labaad. Dad badan oo waxaa jira markaanu eegno social mediaha iyo bulshada Soomaaliyeed qaababka ay u kaftamaan u haasabaan yani arrimaha u karkariya ama u bisleeyaan, dad waxay dhiilo iyo or ka samaynayaan. Haddii ay dhacdo in 8 February ka hor is afgarad wadareed la gaari waayo, inay dhiilo iyo colaad iyo wax dhacayaan. Adigu sidaa hore u sheegay mar labaad aan kusoo celiyay waddankeena waad ka timid, maxaa kale leedahay haddii la isfahmi kari waayo? Soo dhawo mar kale. Runtii haddii la isfahmi waayo laba arrimood ayaa dhici doona, waxayna ku xiran tahay mid waxay ku xiran tahay dowladda federaalka ah tallaabada ay qaado markii wax heshiisa uusan dhicin. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya markii halkaas dhuusamareeb haddii wax heshiisa uusan ka dhicin wuxuu hortegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaankana waxaa laga yaabaa inuu ka codsado in extension la siiyo 1 sano ama 6 bilood waxay rataba ha noqotee. Dabadeedna waxaa halkaa ka dhici doona falcelin oo qolada mataqaanaa maamul goboleedyada iyo mucaaradka waxaa laga yaabaa inay arrintaas maaragtay ay ka hortagaan. Aragtidayda anigu waxaan isleeyahay wax aad u weyn ma dhici doono insha allah, mana rajaynayno. Waa laga yaabaa dadka musharixiinta oo xamalka degan inay arrintaa ka falceliyaan, in buuq u dhaco waa dhici kartaa, in aan wax badan dhicin oo laisfahmana waa wax dhici kara. Laakiin 8 bisha waa mataqaanaa haddii aan la isfahmin waxay ku xiran tahay hadba sida dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaado iyo falcelinta ka imaan doonta musharixiinta. Laakiin waxaan qabaa aragtidayda inaan wax badan dhici doonin oo xalku mar walba jiri doono. Musharixiinta ayaad ku celisa dhowr goor qodobka ku jira labaad. Musharixiinta shir ayaa uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda umadda Soomaaliyeed, marar badanna waxaysan aqbali doonin wax la yiraahdo in dib yacni loo dhigo doorashada ama madaxweynaha uu loogu daro. Haddiiba ay sida ay dhacdo, ilaa waxaan aynu ku guda jirnaa ama la filayo waa siyaasad, siyaasaduna dhararba meel bay joogtaa. Maxay midowgaasi musharaxiinta qudhooda falcelinta laga filan karo
وان نوع عيب السلادة بدو مشرحين توركو دو عادي هاي هورينا وأشياء مركزنا وكوع العليان لكن وحوي وحن يجا أملاينا يا إني مركز تبع أي مارك تي أي حكمين يان دولة دا إيو الرقاق هذا لكن مركز وح أي أنتو دم نقطه هذا وح سد وقت هاي ولا جسوا قد بيحلقي برنامج على دوران لها وح على جوا حلقي مدحوينها مركز إنه دبودع إيمانه يو مركز تبع ويعد هاي هورينا ويقعد عضي يو مركز حسن شيخ لح بلاد بالغو دري شيخ شريف شم بلاد بالغو دري مركز وح الصبح هذا أو بلاقها ولا لفش جوع ماشي ميالين مشاركين تلفت جود واحد نسليه هاي واحد بدن وأوجيهن لكن أنت ما تقعنا برشك واحد سيلوك الكرينا يا إن الهشيو مركا واحد نسليه هاي يجا لفت جودو إن أحسن واحد بدن ثمانين دونين أو ما تقعنا يدلك أطري دونان واحد هذا سعلان واحد عصمها مشاركين تنوادات سياسيين وودنك الكور هاي دل كان مرة بالوجه أفضل سنة إن عن دورش لو قمن كرين قالها ومن بده بنانين سكوري تيجا وحوي ودي بدن هاي شقوين كدولد وحوي وكل بدن تهاي مركب مرول بق وحلا في لاي لياب ملح إن الدولد دني ثيم كذا وحقو در سنة سوا في لاي مشرحين تنا واحد في لاي هاي رنتوا ومتقع إن حلقة الدور شوين كم بكرنا يا لكن مركب دم أو وحي واقعية ويقبل يعني إن ويا هاي إن ود وحد كذا واجساء كرسوني دره إن برشلونة الصوماليات إن سياسيين تودميا وح كرسوني دره ده يدح مرنا يسوع بسوى جودة هم برشلونة الصوماليات. طبعاً سياسيين تبغى حكاية الجميع برشلونة الصوماليات سياسي يقولون عرك كم صور يعني ضد كسر ده بحاي. مركا ويس كل حريين أو متقعنا حجامية هم يال مع ملا يضد كيسو. أنت بدون واسق عرقتي. مركا كرسوني دره ضد كصوماليات ده بكده حيسا إن كرسوني ده على أبورنا وقت بدنا يو بعنت هاي. مركا وحيابها إن مركز تا إن السيكل فوقيني. إيه رأي كلنا قدي heshiiskii 17kii September 2020 waxa halka keenay oo soo ka kaliye beesha caalamka weey kan hadda waxa waad ogtahay iswaan wuxuu tagay maamul goboleedada oo dhan wuxuu yimid maxamed marka mar walba wadan haduu burburo kalsoonidiisu way yartahay laakiin waxay u baahan yihiin dad kalsooni galiya oo marka damaanad qaada wixii lagu heshiiyay in la fuliyo dadku warqada waa qoran karaan waa la wada hadli karaa laakiin waxa loo baahan yahay wixii lagu heshiiyay cid fulisa marka kalsoon darradu waxay ka iimaaneysaa waa meeshaas wax kale oo meesha ka maqan maxkamadihii dastuuriga ah waxa meesha ka maqan sharciyo aan shaqeynayn marka in maxkamadihii aan la dhisin oo dastuurka aan dhameystirina haddii cid gaar lagu eedeyn maayo dhamaan mas'uuliyiinta meesha joogta oo dhan kulligood ama waxay soo mareen xil ama xil bii hadda hayaan marka sheekh shariif xilligiisa lama sameyn xasan sheekh xilligiisa lama sameyn farmaad madaxweyne farmaajana xilligiisa lama sameyn in hay'adihii dalkan kala saari lahaa in la dhiso marka dhibaatadu halkaas ayay ka imaanaysaa aminaad way ay in qodobka saddexaad ee barnaamijka iyo gunaanadkeena ayaan ku sii siqeynaa daawadayaasha imika ku soo biiray barnaamijkan oo magac darnay arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo inta badan kaga hadlayno doorashada iyo arrimaha ku gadaaman iyo shirka magaalada Samareeb in qodobkan waxa uu leeyahay mudane Maxamuud Yuusuf Xasan in beesha caalamka ama waxa imika lagu yara beesha lixaad in beesha caalamku weyn ognahay in dhinac dhaqaale iyo dhinac amni iyo dhinac gufeyn iyo isku soo jiidid inay qayb weyn ku leedahay siyaasadda iyo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya aan waxaynu ognahay shirkan imika Samareeb madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka biyo diiday inay ka qayb galaan beesha caalamka waa maxay wax leedahay sababtu uu uga biyo diiday soo dhawo markale waxaan u maleynayaa dawladda federaalka ee uu hoggaamiyo mudane madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii ugu horeysay maaha istaraatiijiyadooda ayaa waxa taa in mar walba dadka Soomaaliyeed iyagu ay wada hadlaan beesha caalamkuna doorkeeda ay ma taqaana ay ku ekaato waana arrin ma taqaana logic aan ku raacsanahay beesha caalamku dabcan sida sheegtay dalkan waxyaabo badan bay maartay ka qabtaan ciidamada iyo ma taqaana dhaqaalaha iyo talabixinta laakiin macnaheedu maaha in meel walba ma taqaana ay galaan Soomaalidu waxay ku maamadaa niman kuufri doonin iyo ku xirin hadii aynu mar kasta dhinaahno markaanu shireynaba meel caalam hanna soo dhex fariisato hanno kala dab qaado hadhowdii inaga un baa keen la saga tagaya sidee baan u heshiin doonaa marka waxaan leeyahay waa tijaabo fiican in dadka Soomaaliyeed iyagu ay heshiiyaan waana arrin sax ah waana heshiin karaa wixii maanta facilitated iyo mataqaana caawimaadna beesha caalamku waa looga baahan yahay
marka waxaan is leeyahay waa istaraatiijiyadda dowladda in mar kasta dadka soomaaliyeed aan loo dhexayn. Waayahay James Swan laftiisa dhowr cisho ka hor warbaahinta magaalada Muqdisho maxalliga ayaa wareysatay, waxayna ka wareysteen haddii 8 bisha ka hor laisfahmi waayo maxaa dhici karayo. Marka waxa uu yiri wax walba ayaa la filan karaa inay dhici karayaan. Marka beesha caalamka lafteeda mararka qaar maan la oran karayn turaanturooyinka iyo in sentinels jiido qayb bay ka yihiin. Wallaahi waxay ku xiran tahay aragtida qofkaas bay ku xiran tahay. Waxaan u malaynayaa James Swan waa nin reer galbeeda, inta badanna waxay wax ku salayaan research ama mataqaanaa experience-ga waxay maaragtay arkeen oo mataqaanaa soo dhacay dalka Soomaaliya. Experience ahaan waa mataqaanaa dagaalo badan baa ka dhacay, dad ahaanna waa dad financy ah oo mataqaanaa dagaalku u fudud yahay. Ani macnaha xilli kasta ayaa waxa dhici kara in mataqaanaa wax qallaaso ay dhacaan. Marka wuxuu base uga dhigayaa waxyaabaha aynu soo marnay, wax la ankiri karana maaha, mana la yaabani. Laakiin taa bedelkeeda in wax wanaagsan la rajeeyana way fiican tahay. Marka James Swan aragtidiisa wuxuu ku cabirayaa waxyaabaha aynu soo marnay, waana arrin xaqiiqa. Laakiin annagu waxaan rajeynaynaa inaan waxba dhici doonin oo mataqaanaa dalkuna uu hagaagi doono, doorashaduna ay dhici doonto. Dadku waa isqabqabsadaan, khilaafaadku waa dhacaan, laakiin waxa ceeba in la heshiin waayo. Marka mar walba waxaan ku talinaynaa in la heshiiyo cid walbana, waxaanu ka filaynaa hadal mataqaanaa soo dhaweyn leh oo ay dadka Soomaaliyeed maaragtay ay ku heshiin karaan. Aragtidaada maamul goboleedada qaar ba ayaa ku doodayo beesha caalamka inay mar walba joogto madasha shirka uu ka dhacayo. Maamul goboleedada arrinta aaminsan, adigu sideed u aragtaa mudane Maxamed? Wallaahi arrintaas waa arrin adaya aan ka hadlayay. Maamul goboleedada arrinta aaminsan waxaa ku kalifay heshiiska lagu heshiiyey yaa damaanad qaaday in la fuliyo. Marar badan baa la heshiiyey, khaladku dhinac walba ka yimaado, ama ka yimaado maamul goboleedada ama ka yimaado dowladda federaalka, laakiin yaa damaanad qaadaya. Haddii marka aad rabto cid damaanad qaadana, historiga un baa fiirinaysa, mar walba beesha caalamka ayaa wax damaanad qaada, lama ankiri karo, lamana diidana. Laakiin wixii in la qaawiya maa la ogolayn iyaga laftigooda. Waxaan leenahay bahashu in la gaarsiiyo in markasta maaragtay dad kale ayna soo dhex galaan, waxaa ka fiican inaan inagu heshiino. Hadda shirkan waxaan ognahay inuu ku yimi bresherka reer galbeedka oo mataqaanaa James Swan iyo dadkii la socday inay awoodda saareen in mataqaanaa laysu yimaado oo la wada hadlo, oo mataqaanaa walow saa sheegtay aysan goobjoog aysan ahayn. Haddana dadka aaminsan in beesha caalamku goobjoog markasta ahaato waxay kalsooni darraa jirta. Marka iyaga laftigooda waxaan isleeyahay kalsooni darradaas ku kaliftay, haddii la helo cid u buuxisa booskaas waa laga maarmi karaa. Waxaan isleeyahay sanadada soo socda waa in laga shaqeeyaa cid noo bedesha beesha caalamka. Haddaan bedelkaa la helin lama ankiri karto, markasta iyaga loo baahay. Waayahay gabagabadii mudane Maxamuud Yuusuf Xasan, waxaad ku sugtaa deegaanada Puntland, doorasho deegaanadaadana waa isla Puntland sidaan jeclahay, waa magaalada Boosaaso. Dhulkana waad soo martay, dhalinyaradii iyo qoorweyntii deegaankana waad la kulantay. Aragtida iyo ra'yiga iyo fakarka ay aaminsan yihiin dadku iyo geediga halkay wadaan waa maxay? Maxaad ummadda usoo bandhigi karaysaa? Haddaad ka hadlaysid dhanka siyaasadda, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhalinyarada iyo shacabkuba inta badan waxay aaminsan yihiin in siyaasadda Soomaaliya ay soo hagaagayso, mustaqbalkuna inuu ifaayo, dadkuna ay maaragtay rajo fiican ayay ka qabaan dowladnimada, walow uu jahwareer hadda mataqaanaa ka jiro arrimaha doorashooyinka. Dad badan oo aan la kulmay oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo ka kala yimi gobollada kala duwan, qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin, waan rabaa arrintan inaan halkan ka saxo, in maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ay laba kala yihiin. Maamul goboleedada iyo dowladda federaalka waa hal xukuumad, waxaana hogaamiya Farmaajo oo hogaamiya dowladda federaalka ah, iyo maamul goboleedada oo iyaguna ah levelka labaad oo dowladnimada. Marka kala qaybsanaan way jirtaa oo mataqaanaa ku wajahan maamul goboleedka iyo federaalka. Laakiin arrintaas waxaan rabaa inaan dadku aan u faahfaahiyo, aan u iftiimiyo, maamul goboleedadu iyo dowladda federaalku waa hal maamul oo mataqaanaa kala sarreeya. Marka dhalinyartu rajo fiican bay qabaan, shaqooyinka iyo mataqaanaa iyo isdhexgalkuna aad buu usoo badanayaa. Garowe ayaan joogay, cid walbaad ka helaysaa iyo Boosaaso. Marka
danka siyaasada aad buu fiican tahay laakiin danka dhaqaalaha ayaa Soomaaliya aad maartay u hooseeya waxa sameeyay coronavirus waxa sameeyay ma taqaana khilaafaadkan oo siyaasada oo barnaamijyada hay'aduhu fulin jireen ba hoos u dhacay dhaqaalaha aad buu hooseeya laakiin siyaasadu dadku waa aad buu fiican aad bay maartay waa weey gabagabadii waa maxay baaqa iyo talada iyo tusmada aad u direyso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ka daawanaysa Aero TV dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dalkan ayaynu leenahay waanayna ka badan yahay dhammaanteenna waa aynu ku filan yahay waxa kaliya aynu u baahannahay inaynu ku heshiino oo si fiican ugu noolaano haddii aynu isjiidjiidanno oo waxa mataqaana hadda socda ay isgoboleysi iyo mataqaana mindimidi kutaagu ay sii socoto ma jirto cid gaar ah oo ka faa'iidi karta haddii ay jiraan cid gaar oo isle ama gobolkaaga ama maamulkaaga ayaa mataqaana horumar samayn kara ama amni samayn kara arrintaasi macquul maaha haddii gobol kugu dhegan uusan amni ahayn kaaguna amni ma noqonayo waxa weeye no one safe until everybody safe ilaa qof kasta Soomaaliya uu cadaalad helo nabad helo mataqaana uu shaqo helo cid gaar si wuxu heli kartaa ma jirto sidaa daraaddeed waxaan dadka ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan dalkoodana ay mataqaana ay dowlad u samaystaan sida keliya ee lagu badbaadi karo waa in dowlad la sameeyo inta rabto hal leekaata gobolka Northampton shee carriga Ingiriiska ahna xildhibaan goor dhow dadisa aynu arki doono insha Allah mudane waxa ku leenahay aad baad u mahadsan tahay Salaam ya Faisal aad baad u mahadsan salaam alaykum alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh